بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعبك الصوماليات ملك سؤال جوغان والسلام يا إن شاء الله ما أنت وحن أدوب يا فرين يرأوك صابسا يدلك قدر يا أصحاب النسوي ديانا وحليين ورمحايدن كود عاي مرماش ملايك العري ورعنتوذي ملايك كجرت وربيه آوي وحي إذا علاها يتنفشنا يكدق سنيان بين ويدنيان marka horta ehelka iyo asxaabta iyo dadka Soomaalida ee arintaas aad u taabaceenaya waxaan idinku bishaareynayaa xaaladu waa nabad wax dhibaato ma jirto shacabka Soomaaliyeed iyo wadanka Qadar barwaaqi iyo bashbash maanikasta shacab ee wadamo hor leh iyo ummado hor leh ayaa noo imaanaya biyo iyo caano fara badan baan helnay deenkii odiga ahaa Erdogan waa waxa weeye sharaabkiisa waa soo gaaray marka wax isbedelay oo dhibaato ah ayaa jirtay ma jirto marka taas ka walwalaada wax dhibaatana kama jirta ramadaan bil ramadaan baa lagu jiraa waa la cibaadeysanaya ilaahay subxaana wa taala in baan baryayna wax dhibaato ma jiraan meelo badan oo naga noo furno oon ka dhoofno oon ka soo baxnaan waa jiraan marka iclaamkan iyo waxyaabaha dhageysanaysaan dhibkaasi ma jiro walaalyaal arrintu waa nabadgelyo taa waa mid tan kale walaalyaal saad ogtihiin dowladda soomaaliya mowqif fiican bay qaaday shacabka soomaaliyeed aad buu ugu farxay fariimo badan baa la soo diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladda aad baa runtii arrintaas go'aankaas lagu farxay waa go'aan lagu farxay sidii si la mid ah sidii 91-kii dhacday markii dowladda Soomaaliya codkeeda ku biirisay jaamacadda Carab marka haddana waxaa soo baxaya ifafaala oranay warqoladda daqdiba ku socdo ama ay ka noqdaan cabsidaas marka aad ugu soo badanaysa social media marka fariintan shacabka Soomaaliyeed ee dawladda ka agdhow ee aqoonyaaninta waxa loo baahan yahay dawladda inay garab istaago arintaas hadii ay jirto wax taqoodaad ah ee cabsi inay dawladda amay ka noqoto hadii arintaas ay jirto waxaan kula talineynaa shacabka Soomaaliyeed aqoonyaaninta Soomaaliyeed in la garab istaago dawladda laguna adkeeyo inay mowqifkaad ku adkaato laana waxa weey aadaan cilmi cudadinaya cidna ma taqaana cod laguma ahan laakiin xaqa lala safanaya waxa uu yar aan mowqif aan ka helin waxa uu inaan cidna dulmin way marka taas waxaan ugu ku talin lahaa in dawladda Soomaaliyeed ee ma taqaana la siiyo gacan tan kale oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaysan war u haynin dawladda Qadar ayaa naga xiriirkeen xaggee ka bilaabay dawladda Qadar mowqifkeeda anaga maalintii dawladda ay burburtay iyo hadda ii waagay dawladda jirtay maalin isma bedelin shacabka Soomaaliyeed waddanka waa u furnaa waa la deganaa qof Soomaaliyeed maalin lagama tarxiirin sidii uu shacabku u joogaa waa mowqifka kaliya aan isbedelin wadamada maanta adduunka khalqalka ku haya waad ogtihiin sidee xaaladaha iyo mowqifta cusub ay naga qaateen maray xuduudaha naga xirtaan marayna dhoofiyaan maray ma taqaana dalkeena khalqal ka sameeyaan laakiin dalkan maalintii aanu xiriir ka samaysan ilaa yowmina haada waxa weeye shacabka Soomaaliyeed bay la tacaamulaan majaal khayri bay ka wadaan howlo dhismay ka wadaan waad ogtihiin maanta inta madaaris agooma ama masaajid ama taqaana howlo khayri oo waddankaas ka socdaan ma ahayn wax dawladda hadda ku xirmaayeen weligood waa socday dawlad maanta Itoobiya ay Soomaaliya ay soo gashay oo ay qolada muqaawimada meel cag dhigtay ay weys meeshii u horreeyay.